Ra'iisul Wasaaraha dal yar oo ku yaala Kaarabeenka ayaa isbitaalka la dhigay kadib markii lagu dakhray dibadbax looga soo horjeedo talaalka cudurka COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi ayaa shiid madaxa lagaga dhuftay xilli uu dhaxmaray dadku dibadbaxaya banaanka dhismaha baarlamaanka dalkaasi. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya Ra'iisul Wasaaraha oo dhiga qubanayo, waxaana markiiba loola cararay wasiirka maaliyadda dalkaasi ayaa sheegay Ra'iisul Wasaaraha markii dambe loo qaaday jasiiradda si rajada madaxa looga soo saaro kadib markii ay sidaasi ku taliyeen howlgallada caafimaad. Dibadbaxyaashan ayaa ka cadhaysan qorshaha la doonayo in tallaabada shaqaalaha caafimaadka ee safmarkii hore safarkii hore ugu jiray dagaalanka faafitaanka cudurka COVID-19 laga tallaalo cudurkaasi. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa wakaaladda wararka ee Radio Talaadays soo sheegay Ra'iisul Wasaaraha lagu dhuftay wax la soo tuuray, waxaana warbaahinta gudaha ay sheegayeen dhagax lagu tuuray uu ku dhacay tan iyo bilowgii cudurka COVID-19 waddankaasi. Waxaa laga diiwaan geliyay 2289 xaaladood iyo 12 dhimasho sida laga soo xigtay jaamacadda John Hopkins oo ku dhawaad 900% dadka dalkaas ayaa sheegtay jaamacaddaasi.